kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha bisha December-na ay tahay 8. Waxaanan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Xasan. Hogaamiye bulsho oo dhintay, hoy ku meel gaar ah oo cusub, dad hoylaawayaal oo goob cusub degay, iyo mudaharaadyo weliba iyaguna ka dhan ah hubka. Taasi waxa ay qodobadii wararka ugu muhiimsanaa. Haatanna waa kuwan iyaga oo faahfaahsan. Hogaamiye bulsho oo dhintay, Lado Ladoka oo ahaa isagu nin ka soo jeeda waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa bishii December 2 wuxuu ku dhintay mar uu gurigiisa ka shaqaynayay mashiinka kululeeya guriga kaasoo isagoo ku qarxay. Ladoka wuxuu ahaa 44 jir. Geeridiisuna waxa ay si weyn uga naxisay dad badan oo intii uu noolaa uu saameyn ku yeeshay. Waxaa la sheegay haddaba inuu isagu ahaa nin aan ka daalin u adeegista bulshada soo galeytiga. Wuxuu ahaa aabba jecel 4 carruura. waxa uuna dad badan uu la shaqaynayay dad la saaxiib ahaaba uu ahaa qof ay ku kalsoon yihiin taladiisa. Xildhibaan deeqa dhalac oo iyadu laga soo doorto magaalada South Portland ayaa waxa ay sheegtay in ay mar walba ku kalsoonay talada uu siiyo mudane Ladoka, oo ay iyadu ku kalsoonayd inuu mar walba waxa niyadiisa ku jira ee uu daacadda ka yahay u sheega. waxyaabaha haddaba uu aad u jeclaa ayaa waxaa ka mid ah inuu bulshada soo galeytiga ka caawiyo siday guryaha u iibsan lahaayeen. Cabir Ibraahim ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay mudane Ladoka uu yahay geeridiisii mid ku timid dhammaan bulshada soo galeytiga oo ka wada baxay. Markii hore ayaa madaxda magaalada Portland waxay 120 qof oo maangeliyo doon ah ka rartay xarunta u adeegista hoylaawayaasha ku meel gaarka ee xaafadda Riverton, waxaana u rartay hoy cusub oo isagu u dhow isla goobtaas. Madaxdu waxa ay sheegtay in hadafku uu yahay in la bixiyo adeegyo ku habboon dadka hoylaawayaasha ah ee soo galootiga, isla markaana la baneeyo sariiraha hoyga kale ee ku meel gaarka ah ee hore u jiray. Hoygan ayaa qaadi kara ilaa iyo 60 qof oo kale, waxaana ay magaaladu sheegtay in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu ogaado dadka soo galeytiga cusub ee bilaa guriga ah si halkaas loogu raro. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegeen inay qadarinayaan ama ay filayaan cuntada lagu bixiyo hoyga cusub ay noqon doonto cunto ay yaqaanaan dadka ka soo jeeda waddanka Angola iyo meelaha kale ee qaaradda Afrika ee ay ka kala yimaadeen dadka soo galootigihii. Haddaba in ka badan 1,600 oo magangeliyo doon ah ayaa iyagu yimid Portland sanadkii aan soo dhaafnay. Xero dadka hoylaawayaasha ah hadda oo uu furan yahay. Haddaba hoyga cusub ee magangeliyodoonka Portland ayaa waxa ay ka shaqaynayaan inay buuxiyaan sariiraha halkaasiyada ka bannaan xarunta adeegyada ee hoylaawayaasha. Saraakiisha ayaa iyagu haddaba diiradda waxay saarayaan sidii dadka looga saari lahaa teendhooyin ku yaala buundada Casco Bay hoosteeda, halkaas oo ay degeen ilaa iyo 100 teendho. Magaaladu waxay dejisay yool ah in 20 qof laga raro toddobaadkiiba goobtaas lana geeyo xarunta adeegista hoylaawayaasha. Magaaladu waxay sidoo kale ka shaqaynaysaa in 50 sariirood oo kale lagu daro xaruntaas kadib markii ay golaha deegaanku u codbixiyeen in la kordhiyo miisaaniyadda bishii hore. Mudaharaadyo ku saabsan xakamaynta hubka. Hogaamiyeyaasha diinta ee koonfurta Maine ayaa iyagu mudaharaadyo waxay ku saabsanaa ka hortagga hubka ayaa waxay ku qabteen afaafka ama ridda hore ee dukaanka Cabela ee alaabta ciyaaraha iyo hubka lagu gado ee ku yaala magaalada Scarborough. Haddaba hadafku wuxuu ahaa in dareenka dadweynaha loo soo jeediyo iyo dadka iyagu markaan dhahda ka ganacsado hubku ay weli sii wadaan iibinta qoryaha darandooriga u dhaca, iyada oo ay dhacaan weeraryo iyo dilal wadareedyo sidii kii ka dhacay magaalada Lewiston 25 Oktoobar.
xubnaha kooxda la yidhaahdo fikirka ducada iyo waxqabadku waxa ay ugu baaqeen shirkaduhu inay joojiyaan iibinta qoryaha darandooriga u dhaca iyo iyagu hubka cajaladaha rasaasta ee fara badan qaada. kooxda ayaa waxa ay kaloo ay doonaysaa iyadu inay kordhiso dadka da'da ugu yaraan sharciga ah ee qofku hub ku iibsan karo. shirkaddu mar laga weydiiyey wax arrimaha mudaharaadka wax jawaaba kamayna celinin. halkaad nagala socoteen waa Main Public News Connect. waa intaa iyo is arag dambe. waad mahadsantihiin. waxaanu mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Main Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Koo iyo Patricia Ewan, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEX. Main Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Ewan oo ku howlan soo dhaweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Juntos. Ensemble. Warajir. Junto. Seaport Credit Union. Together. suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhaweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. si aad wax badan u ogaato booqo hannaford.com. haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso.